isu qabanaysa reer soo noqon baa bulshada ku jirtaan halay ka saaro iyo ha ka hadlina de waxay marka ka saartaan banaanka ka dhigtaan ee wax la kala gurto waxaan qaba su'aasha markaas xaq u leedeen inaad reer garaysan u dhahdaan kaba hadli kartaan bulshada laakiin idinkoo la waxba nagu jiro macallimiin baan u biirsiina oo dad baan la aqsiin qofku in uu Puntland ka horimaado waa fashionable waa arinta bayn heerkaas ay maraysa in yani dadan oo shacabiyad ah oo baarlamaan intaas oo xubnooda magaca bulan ku jooga wiirale kan la in maanta looga boqo inay bulan loo soo adeegsado arin la yaab la abaday oo hadda wadnaha farta kaga waynaaba hebel baa maanta inuu ku soo maqan hebel baa la ino waa wax la caadiyay dadka badanka isuma dareemi karaan waa ku dhasheen maalmo maalinta ka dambeysa waa sii badanayaan kuwa dhalinyarada iyaguna marbay rabaan inay dadka horgool u soo noqdaan qofkii inkiraasiga jirtaa waa wax intii caadi laga dhigay hadda waaba lagu faanaaba ku yar yar oo karow iyo qardhay boosaasi joogay galqaayo waxa isleeyeen maalin haddaad heerka gaari lahayd waan la ikriya Khalid soo dhow warwaan salaam dhali waan salaamay kulligaan waad salaam geel jiraadna gaar ma ku salaamaya horta waa maqlay barnaamijka isnaay horta waa sina waa usta wax dhibaato noo keenay horta waa inaan fustooyinkana lagu iska qabanno beed baha walow aanan u arkin qof hagaas tagayo dowladda Soomaaliya ma shaqeynaa inuu waxna ka bedeli karin shalayna waxna kama bedeli karin oo madaxweynaha hadda fadhiya markuu wasiirka qorsheynta ahaa maxalliibaanka ahaa kama bedeli karin haddeerna kuwa hadda jirana kama bedeli kaliya siyaasadda waddanka dowladda waqtiga jooga umbay ku xiran tahay sida iyadu maareyso iyo dadka maaragtay dadka sida u kasbanahay in wax la qabto loo heesay gabyey say half a century socday way marka wuxuu anigu soo dhaweynay waxa maxay ahayd maamahaade hadda tahay dad horo maray hadalhayntu waa sharaf marka in maarkti challenge say wax qoteen iyo soo horo martin maxay isugu tashatay in la yiraahdo I don't have a problem with that laakiin anigu waxa dhibaato u haysta dinimkan SSC yaani by law today waxaan wada naga dhaxaysay oo nale maamulkeena dhisa ee noo dagaalama ee maarekti lacagtana sii dawladda aanu ka midnahay golaha wasiirada iyo madaxweynaha at same time kula politically shaqo anagu entity madax banaan oo gaar u taagan banahay of course well and good markaad laakiin aniga example xasan ii soo raacdi meeshaan xasan ka taagan aadiga ka istaagaya kula dagaalamay federalism formaatiga wuxuu la dagaalamay federalismka dadka la dagaalamay saar ragga odayaasha ula dagaalamay adigana ula dagaalamay taas ku biyaad federalism iyo nidaamka iyo systemka dadku anigu personal ahayd waxaan aaminsanahayba inaan wax la kala fukaday siyaasadda ku kala tagaan wax kala reeraari ka dhig ka wada beero iyo tol deegaan ku wada beero deris ah u maleyn maayo in abaar iyo maaragtay dagaal la fiirsanayo laakiin ta kale adeer xun u yeelanayna waa kala guranayna the sooner the better meelaha dadka ka caytamir wada leedahay caayada badwanta gabdhaha caaya ragga caaya Puntland caaya wax dhib ma laha as long as waxba aynaan naga dhaxayn dabaaladaasaan siyaasi marka hana dhihinina tiina wadna waxbaanu haynaa waana caysa waana nicib ayagoo aan waxba akhrin waxba ogeyn waxba la socon waxba fahansanayn reaction iska bixinayo oo waxa wanaagsan ahmed waxa xun kaliya ahmed waxa wanaagsan in la hadlo waxa laga hadlay dowladnimo baa laga hadlay meesha waxaad u timaadeen aad ka hadashay reer anaka waxaan dareemaynaa waa dowladnimada Soomaaliya laakiin adiga waxa wax baan kugu arkay adiga shakhsi ahaan sidee baa aragtaa inay Itoobiya qabsato badda Soomaaliya waa adiga way marka adiga nafsiisid adiga waxa aad arkay sax markaasan dareemi karnaa amse aan arki karnaa inaad tahay qof ka taageeray dawladda amse shakhsi maaragtay oo dhexdhexaada aniga fikradayda eegay aniga fikradaydu muhiim uma aha arinta waxa muhiim u ah waxa waaye national interest ee Soomaaliya aniga aqligaygu fiiri dhigayshay sababta qofka Soomaaliga samaysha waxaan u timay inaan naashigto dawladda xasan baas ka taageeray ma qofka Soomaaliga qof waraadi degaysaa safarna xasan inaas ka taageerto inaa xasan iska taageerto sheegde ama sir national interest ka hada hagaan haa iman anaka dowladnimo ka hadna hano iman baa dadka reer xamar degan way fiican yihiin dowladnimo baa laga hadlayaa xasan mandate buu haystaa isaga masuulka u xasan waxa ka saray waa national interest ka wadanka hadana taa ogeyn iska deg
marka ala ka yaqaan Hassan national interest ga soo ma yaqaan urwaa qarti wa qarti anuu markaan kula hadlay siyaasi ba tahay anuu markaas waxa ay weeyaan kuuri Allah ku dir wa kuma halayn karay da Hassan national interest war maanta maxaan ugu dhacay war haa ahmed waana wax xaqiiqdu ku salaysan in mushaar la iska qaato miisaaniyada kabko halkan laga yiraado budlaan kama min muqdisho loo doorto welfare loo doorto muqdisho loo diwarsito wax is qabaneysa ma imtixaankan aniga budlaan ba ku soo tiiriyey tacabeysha caruurta maanta loo dhiib voucheriga loo dhiib imtixaankan voucheriga maanta loo dhiib budlaan ba miisaaniyadeeda ku soo bixis budlaan ba dhaqaalaheeda ku soo budlaan ba mushaarka wixii bixis macallimiinta ardayda xubir imtixaankaas waxa naga ahay tulaale waxa loo turay ardayda gobolka sool iyo buhood la loo turay waxa loogu ardaydi daqaalaha diiga loo shubay budlaan u shubtay in maanta voucher loo soo qaado imtixaan ku manhajana digan safir safir ma maqlaysa aadiyad inuu Puntland iyo dadka maamulkeeda ayaa in ay raali ka yihiin iyo in kale miyaad ogtahay adigu raa aan ku sheego waxaan raali u ahayn eg voucher dagaal baan meesha budlaan heli hoobay ku bixi daqaale ku bixi ardaydan iyo iskuuladan budlaan ba mushaarkasi in maanta voucher shakhsi yar oo shalay la magacaabo oo laba sano la socon oo dulmeerayso inuu voucher u soo qaado xaq bay u leedahay inay ka damqato weliba maamulku kama damqan waxa ka damqaday waa shacabka reer shacabku maamulku wuu warkaba hayno laakiin anagu waxaanu ka damqanay shacabka ku nool ee voucheriga imtixaanka loo soo qaaday intaasoo ka damqanay intaasi hadii ay dib dhashay iyaga oo madax laakiin budlaan waa laba tabtaan xaqiiqdu waa lama tartan soo sool iyo sanaagna hala kala sanaag waa budlaan soo galan laha laakiin adigu u maleynmayo admaad oran adigu marka anigu kulay qof noocaas ma taageereen ma difaaceen hadda meeshaan cidna cumuurana laakiin xasan sheekh iyo kampeynkiisa uu puntland ku burburinayo qofku usoo raaca asaga kama duwan oo reer puntland ama reer sdk asaga kama duwan waa ka xumeeya hadda caawa halkan iga muuqatay aniga in sympathy badan dadkaas loo hayo oo waliba aan lala kala gabanayn oo sheeko dani iyo wax aan shaqo ku lahayn lagu mataqaanaa justify kareynayo waa shaq bay ugu noqotay aniga waa markaan si daacad ah ila hadlo aniga ma shaq bay ugu noqotay anigu inaadar may dadkalna waa sugayaane waana hadashay dadka kalena aan siino maxamed iyo dad kale oo badan iyo dafuran iyo awdan sugayay haa wallahi wax la yaab mudan ma taqaan hadda ninka uu soo fariistay wuxuu leeyahay Ethiopia aad Ethiopia aad ma isla la galay adaan MU ga inta Djibouti tagtay Hassan Sheikh iyo wasiirkiisa arrimaha gudaha waxa lahaayeen hadda Hassan Muuse we ayaa noo kaad halka la taagan yahay safaarad aad tartiib ah oo qosul halkaan oo guri jooga halkaan iska jooga muxuu xigmad oo sameynaya adaan wato aan wax la taagantahay anaga Ethiopia isma hayno waxa kaliya isku hayna in ay anaga maartay inna sugaan oo anagana soo maraan anaga inna soo maraan may waa Puntland ku xumeeyay iyo naciibka Puntland weeye anaa ku sheegay anaa mid kale ku tusay oo kaadi ayaa ma kadib bay upgrade sameeyay Ethiopia oo safaarad buuxda ka dhigtay waxa ma ka maqashay Hassan haye haye anuu hado ee bedel miyaa Hassan Sheikh miyaa wax ka maqashan maya marka
تسكا عمل غوضال وعياري ووحان تاكو شيغي بدريو حتى قفته كرو روحاني هورتا وحما نصبيني ميه والله عقليات دي ان الدد كان مدقعنا في قفا كوي منا وحو الربا انو فريس الدفن كلا هذا هو مش غير هذا سومالي روح على الغلال سيي بنت لهم حوش غيسا ان اثيوبيا كولي لكن انو هذا هدام كويرا مدحويني مدحويني باعرقنا فيري مدحويني هلا في تركي سوفيري وانا نيندو عينا ان ايمانك على الله يدن كسو اينا واحايده واحاي اي ويه معنى هذا واحا ويه ايمانك على عده رسخ حلالة سكالة ورات سدى معنى ماشا العقبة كسما يسان ويه ما العكس يسان انكو تدك مركيذن قاد دورادو ايه حا خلطان يا الهي غانا فيري اي ويه تاس اقدومية بارلمان كو تدك اسري واعي وكان واعي كواش الله سفيري بالليه هاي shame on you shame on you ايقو سوغر اي عركي كين حان قاية ورسانا او قبردي مقرن سايلهان قرادة هيد كلا دعي ما اركي موت لدق علي انا حان وروا بشرف بي بكوياش ايبا هداي بكوتري نمبع لدقاش شرف بي بكوياش مقرن ايسا مركا تكيل جيرو تاذيرو وحكين لي يراهدو ياشا وحمر ايا مجراني اذا انو حاشق محمد وحان لان هاي هذي قوم باقود وحطيني انا قول هادي مدينينو فيري مدينين انو ورغن يا الله انا حسن الشيخ محمود ما امنين من الدينين نهض براه بلشاد وان جوغا وان اذن دقايسا حنتينا وان كور هاي اهدان قور هاي سيثو كيرس حانو سيسانا الدولد بانوتا محاد دولد دادو اذيق وغطت كتلا صبيحي باس قول ايري رينيسا مصبيح دادو وابو اذيق هذا وريا الهي يقان منع عايو دولدي سونا دادك معايدو شعبك معايدو ايمان كان لأدين ايمان كان لأدين كبار لهو صونا مرهو واحد حرابس هانتراب على الله يوميل بكو هانتراب عددك انت رأيسا أذيك فيري نينك بد بفاسحة هل كيس بقوا هستعرض هذا لكن بقول سفر بعد قشادو بقول كسفر بصحيح بصورك أذيك أحسن يا قواس مرك موجودتي تقول برلمان وركامها هي لا تليه يال موجودتي شرعية قانة موجودتي نينك أسوحت هاي مسكين كا وأصو سيدا الله ويرري يودت كيس سيدا الله البيسنيو ساعة أوبر يوتم ياتها مرك أذو ما قصحيح بصحيح هذا كهر ما وسيري أرين سيري سوي أنا إيه مدو أنا aniga oo intaan ku imid ku iri inta hor gal jirta oo arkay si joogta aan ki iska shaqaysanayo lacag la tiday iyo ki kale iyo aan hal soo dhaweey dambileelna ma maaga ma qaataa aan gal jiro heegada butlaan oo budlaan qasaysa ayuu number 1 kay warsamo waa number 1 warsamo yani hadduu ma definition kaan ku idin doonaa wado wax uga jeedin doonaa ku idin doonaa ku deenaya laakin macnaha aad ka wadid baan ku idin doonaa hadhow wado macnaha ku sheegi doonaa dhageysanaada macnuhu wax weeyaan dadka reer butlaan horta inaad kala qaybisay waa khald ninka maanta aad u doonaysay budlaan madaxweynaha ka kii shalay ka sharaxna weeye fila Soomaaliya anu akoga hameen kimarka la gaareen dhaawac kama arag dadka oo dhan ma arkiis qofka hadlo wax kaga dhigaysa joog anaga inaad arkaa ku qabanayna joog heega tahay dadka reer butlaan ninkii qabiilada xadow ku ah dadka ku ah dawladda ku ah oo ay qabiilada kala ku tiray kuwa saacadow ah ee idinku waxa noqotaan kuwa isu dhigi lahaa dhaqda oo ka xiliya dalka ay tirmoot waa propaganda dhaqanka marka dhaqanka sabay dawladdu ugu ciyaarta dhaqanka waxay ugu ciyaarta ma taqaana wasiir fiqi ayaa wareysi laga qaaday wuxuu yiri dawladdi ka caanku ayada arshabaab ahay tirmoot waa dhaqanka dadka lagu ciyaaraya marka qodobka soo qoray wuxuu la balamayay midkii wasiirka arrimaha gudaha uu ka dhigay ku bedelay wuxuu yiri orodo dadkaaga soo taataabo waa dhaqanka dadka lagu ciyaaraya qodobka ugu xun oo dadka dhaqankooda lagu ciyaaraya ma taqaana waa beenta hadii la xadaysto dhaqankaaga way saameynaysaa waayo siyaasi kastay hadda intuu ulkaysto been sheegaya beentuna dewe wax ilaahay subhanahu wa ta'ala xaraantinimeeyay dhaqanka iyaga iyo diintayada been kuma jirto qodobka kale oo isna masiibada ah oo magaranaysaa ee dadkan lagu saameeyay waxa kamid ah oo dhaqanka xaqiisa naga soo galay culumo inta qafri dul tagtay faasaxday oo tiri waa sharci iyo faaga dhaqanka yagii ayay diintayadii ayay la duqtaataas waayo culumadu labada nin oo hadda dadka faasaxay qabuuraha in la fago la fahlo jajabiyo labada nin oo hadda faasaxay oo wada waxay ka tirsan yihiin waxay ka tirsan yihiin golaha fulinta ka tirsan yihiin haddana waxay ku hadleen afka culumada ayay ku hadleen marka taasina maxay ka turjumaysaa mar kale in dadka dhaqankoodu burburi doono oo nin kaste oo afkuleebla ah oo qumay ah oo magaranaysaa ee dhigi kara diintan aqaanaa dhigi kara intuu tago oo fiilada tago inuu dawlad kaste oo rabta inay wax xalayso
وفاسحو ميل كسته وديني لوغ هريمان كرو انو انو كو دول فاسحو تاس ايمانيس جلجرو وحان واه واخ استبا سوده او سلسله وي ادنهنا ال يعني دي حاجوين كهاد بسيده او دحين وا لو خيكته وا لو خيكته تان وا لا خيغان دونا او نينكا نيمانكان وداداده او دينيان يا دقم بفاسحي قبوري ان لفود لا تجبيو لفقو هل دورا واخ ايمان دونا نينكا لو وداده او ساسو كلي اي تقبلوره او تغي فكو شيا رتو شيا انا سو او اول قرات عمل ليش لي لان بيرد دي قرات عنا هذا في بدا لو بصلو تمام بكر وي ما دا او غاينو هو ودي يكد بقادي عاد الساسه عكرم برينو حقفته او عنده وي كروي حرب ودخيره قاعد الحاد وسكن يلا هيسا او انا ما كاسم با حجعت اي في غار لو يشو ولا حرد ولا صعوده مركي وحي قصو دحتورا انا وحال قانا وانا انا اد وقانا مركي براو شو وحي قصو دحتوران با مركا وقرال با كسميا حيره هذا وهولشي ويان ويا قانا اودياشا واشيكه كدمان اخيارته دو ورنيو ان وخي لدم شيغ جيري با وصوب حي مقت وما قان وخي شيغ جيري الكافر فيرن ما قان السعيد أو رأله هو إن هو إن حقا هالشيء كسارة تدري إن وني برضو واحد شيء بدي واحد نقطة كده اللي كنا ما بنشوفها إن لا أمضي موقت هاي قف بينه حد شيء نبي ذو واحد بعثه موقت إن قف بابو حكمنا هيا با إن إلى واحد قصته أن كنا عسنا هاي السمي السيد من ولانكس واحد نقدمه ملك شقيا ما شفته فمن شير بنقولين هذا أنت يريد أدو حلقة عادني إني ما في السي أو بنت لنا أما ماجا أما قبل عاي een waxa la iskaayna tiray hadda halka waxaan ku soo galay afar nin afartayadii waa intay yar hada kaliya waxa laga wadii dii cabaar u sii furan la boqolaal kale ay ma lahay aniga iyo warsa ragaas oo dhan iyo nimanka halka ka baxay ee ninki raaniyo san gudban yar intay uga hadalayna waa dhageysanayseen een kadibna inta waxa soo dhan lama dhageysanayo aad maxaa soo gubay marka adiga macnaa hay u baxay makhayta ma ina ku ciyaartid miyaan rabta makhayta kan hadal ma tahay tuuri marka baa tuuri aanu ina ku soo qaadmo barabina ninka wax geel u baxay u daahay wala wala geel jiro gabadha maxaa tuuraysan gabadha iyo ana iyo daada gabadha aniga ama tuuriinde wala daada madaxweena firdiye te gabadha daayade ana reer SSC oo golnay maagte maxaa uu gabadha u haystaan sabab aad gabadha u tuuras nur hoji buutigaan uu geel jiro horta indhaha wax ka maarko ana aqaan habeenki markuu waa kabar ku dhaw mid maarko kareeci buujiguna ma yaqaan soo loo oo na khiyaamay adoon yar ma anagu ma naqaan moota anagu waxaan naqaanaa dama garaysan habeenki maar maayo gabadhu tuuraya okiyali okiyali firdiyo ku soco maya way ku socon kartaa way ku socon kartaa laakiin ina dadka laba shacab ina la kala dilaano gudidnaa moota gabadhu waa reer garow aan maleenayaa mise waa reer reemudug baa taa inaad aragtay waraadugu maxaan ku jiraa xamdi baa ku soo raaday waraad aad gabadh heer gudlaanana ay kala qaadani marka miya ayaa ka kuriyo hoos inuu wax ku ma waani ka ragana dabciis waa leeyahay dadka dadka hore ma xasu sheegna dagaal marabi cid bedelayna ma jirto waana ku daalna barnaamijka waa aragtideeda waa la nabi aad iga aqbalayso hadii si kala kula noqon laakiin mid ma aaminsan ee dagaal uu faa'iido leeyahay hadii laakiin baa ukaan british ukaan aan hadii hanka bulaan burburiyo hanka muqdisho ma soconaya bal arintaas sidee ku socon karayaas bal arintaa qeex waa maashanta macnaa waxaan ula jeedaa hanka macnaa wax budlaan waxay kamid ahayd laakiin macnaha dadka Soomaaliyeed oo macnaha uu hanka sare kamid ahayd xagga dawladnimada doonka laakiin waxa ishaayo waa siyaasad baa la isku hayaa marka waxaan ula jeedaa in lagaga adkaado xagga siyaasada siyaasadana macnaha muqdisho ma aha waa Soomaali waa muqdisho marka ka hadlaysana hadii aan qayb ka dhigaato waxa tartamaya waxa lagu tartamaya codadka Soomaaliyeed waa laakiin ma aha dad waxa isirtinayo muqdisho iyo macnaha budlaan inay isirtinayaan ma aha waxa lagu kala adkaado hadda xasan sheekh oo lajiid oo macnaha oo awood waa codka Soomaaliyeed ayuu madaxweynuhu ku noqdo ma aha codka muqdisho waxa uu kuma noqon macnaha markaan kugu celiyo ana waxaan rabaa budlaan in la ilowsiyaan rabaa in madaxweynuhu ay naqad kartaa in iska ilowdo
aan rabaa dadka aamisan ku jira laakiin inay xaq leedahay macnaheedu awood leedahay inay wax xiriir ka tahay aamisan laakiin waxa isahay waxaan ka wada waa siyaasadda way hadii ay nooga adkaato Puntland oo garoonka marka la galo ay ku adkaato ani waxa aamisan in gacanta laga salaamo oo hadii aadan Puntland oo ogoleen inay madaxweyne noqoto oo ogoleen inay xalli karto oo ogoleen inay wax umada Soomaaliya soo dhaafriso een sidee bay Soomaalinimadu ku sii jireysaa taa bal sheeg anigu waxaan ula jeedaa oo aad leedahay fiiri oo aad leedahay hadda Suublaan aan rabaa hanbal in laga dhigo waa ku faraxsanahay in la hanjabiyo inaysan dawlad Soomaaliya een oo hoonadkii koos buuxa ah war male maqlayaa hello maqlayaa hoon ma soo ma qan wax ku dhacay inda dhinciisa way umadeenaya maxamed soo dhaw السلام عليكم دمان وانا السلام يا تايتل كموضوع هدان ذكر يا سببت انسان بروجاندا انا قلت حلت هاي دبنت انا دافير دول ديسك الصماريا هذه مركي حرني ماذا اللي قادني الى مانتا ورنانتي وايليت كصماريا سو ان لحق حقته اليت كصماريا واسك عادي هادير انا قلت وحنا قوم سنه هاي مامول كتشر الصماري وبنتران بس وحنا كلا واسكش واحرس كشيغو يعني من حالة قاعد لي هذان لي هذين بنتران أنا جا واحد سنة من سنة هاي وحيانا كله واحد شرا ما بعها سو أنا جا واحد من سنة سدى وقتها قال شرا إن صار الله قصار بنتران هذا أبو جبريل قرته لكن أنا جت يعني تذكر دبي عدد ذي يحكي سو نوفر سدى أنا جت عام مرهران آم من سنة سمعنا ذا أنت بدنا أما هبو ذان أما حق إليان لكن وادد وين لو تلي أنا سنة من سنة هاي وادركت وحمد مدرسان كران سو بنتنا إنا كهلان وعادي وده اللي تك ودن كسوال جهد حسير. نعم. أنت ولا قد قال ولا داو عليه وحويه وعارك بلوكا. وحلو ولد قال لي أنا وعارك بلوكا. إنه كان في وقوي دور. عارك بلوكا وحويه قنا عارك الشداق وحويه قنا. فكا وحنو دي من عارك سوها. بدينا وحو أمسية وعارك برسين كل يا صالح. عارك سو وأمسية يقول قوس لحلي يدو أمسية. إن أمريكا وتركيا إنا قان وسو كشقي ليا. asuna xamar fadhiya xasan raali buu ka yahay hawisa xasan marba oran waxaana Soomaaliyeed baan ahay waay ninka mar walba raamishkaas wada gongoska waxa xasan walaal oo su'aal ma ku weydiya anaga calankan buluug ah kaliya miyaa u dhimanayni mise dano siyaasad iyo hadaf iyo umad doonaysa inay iyaguna waxooda qaataan inana in wax la qaybsanayn u dhimanayna wax la qaybsanayna sidee noqonaysaa arintaas calankan kaliya anaga maxay gaar anaga saaran waa su'aal wanaagsan walaale calanka kaliya uma dhibanayn wuxuu dhibanayn inaan noqono maamul gaar ah oo danihiisa iyo dadkiisa iyo deegaamadiisa ka taliya taasi uu dhibanayn taasna waa ruhelnaa waxaanu calankan hadaf u noo waa waa calankan umad Soomaaliyeed baanahay state kamid Soomaaliya baanahay marka hadda calaamadeena astaanteenu qaran oo yaa calankan weena dhibanayn inagu calanka kaliya uma dhibanayn calanka kaliya meena difaacay sanu wuxuu dhibanayn qadiyadeena inaa sida maamulada kale walaalaheen sida Puntland walaalaheen ah ee koonfur galbeed Jubaland galmudug inaa muqno state gaar ah oo xukuma in u dhimanayna taasna alxamdulillaah dawo joogna dawanka kale ee la dagaalamayna waxay in lahaayeen isma maamul kartaan isma xukumi kartaan maamul gaar ah ma qabtaan anigu reer Puntland baan hadda hartinahay dhageysan wuxuu shaqeynayaan hadayna shaqeynay hadda waxa Hassan Boonkaasayo ayaan ma aragtay ay ku qancil lahayd ay yeelilay waan runo waxaan ku raacsanahay wiilka walaalkay ahaa Maxamed Nuur Xasan Sheekh Maxamuud iyo reerkiisa waa inay yaani ayaga magaranaysaa de af wixii deynta waxa ku cadeynaysa odayaashi waaweynaayo Soomaaliyeed oo asaga la reerka ahaa oo inta soo galay safka yiri cadaw yaan laga dhigin sida reer kale cadaw u yihiin dawladda waxaan ka difaacnaa reer kale oo cadaw ah marka wixii inay wax reereysan tahay oo qabiileysan oo bilaysan oo sumaysan hada halkaas waxa ka arkaysaa qabiil baa wuxuu soo arkaa inuu asaga dawladda yahay oo qabiil kale ka difaacay magaranaysaa ma aaminsana inuu yahay wax la leeyahay dadka dhan ka dhaxeysa la wada ilaalinayo la wada leeyahay la wada waldaaminayo inuu yahay xasan waa ku soo diray in badan baa ku soo diray ma qasay ah kurba joogta marka taasna waa ku raacsanahay maxamed wixii hadda wax qabiil shaati qabiil ba bay loogli wiil hadaay waxa jira su'aal weydiiyay inay macnaha wuxuu qabiil tahay odayaasha ninka ka tagtid xitaa siyaasiin ku wanday siyaasada ku jira ama amniga qaybta ka ayaa si bareer u cadeeyay ee wuxuu ahaa ninkan hadda ciidanka haysta nisa wuxuu ku dhigsanayay waa weydeen dalkii oo dhan xitaa inuu yiri dib kuma qabar heerkayga magaciisa in loo bixiyo inuu ka xishoon waayo uu ka sirriigan kuwii guuleysay ayaa magaranaysa sharciiga lagu dul dajiyay anagoo guuleysanay dagaalka 91 ki ayaa sharciiga hadana lagu dul qoray oo nidaam federaal aan yeelanay ninkii lahaa buu ahaa
مغرنسا وقبلها رير هبل ضيع باورته وطن ضيع وسوي على عدي ضيع وهو إنه ما حس أقبله وحس وجوابه وقبيل كيلو سوسا فيني مركتي والله أركي ساتي وح قبيل وي معها وح قرن أنتوا سد اللي يا دلني روي دكتور يحشو ولي بعيدا وقبل الصومالي ويل الصومالي هذا رير كيساعة هذا رير كيس وضد الصومالي دوي مرك محاودي ذي إنه ده الحمد لله رب العالمين قبل هبل وين ونبات قبل هبل أما عيب قفسن كرشة أما دولة الصومالية كريا نقول كرشة ده نقول حانا ين ضوادي ويلك حمر توجا كم خصمني حمر واكسو لوجي واكسو باباي واكسو وو بالجي ده ما أنت دناين ومدة الصومالية إني مدح يالطو وضيع كم بحضه ودولة نقطة بيجيسي ويجعلسي يدي إسبارة أطلع إسبارة أودي جنايسا وأجيلا ودي دمتين واكسو رجيتا أنا جوا رتاعنا وسخيسا شاتي وعدي أي وهل كانت شوية أرتاعنا دفني مر مريسو يوسخ ساي وجي جي دوامين يا معلم تاعين دميرلو ما تسمع ليدنا وعقل لقو دميركوز شقيق أو سيسح أو فكرية كمل تشرام بعد شرطة والله بالله واحد لا وني ودت كني ما حد على عورة ميسا وحكبر بربركي عجبركي بلمبلكي ديكي ضيعي شبكي وعميس دسك وحكبر ميسا ويا أركي ميسا كورينورت نيا هل كانت سوب والله ما قبضت كاس حتى هنا absolutely in la la sheekaysta hatta anigu oo fikr la siiyo lagu tacgaliyeen oo halka inta soo istaago umadnan u jaalfeeyo oo halka soo umadnan waa wixii hadar noo sheego dhibaatoodu ma ahan waa in waa dadka siyaasiinta oo dadka beenta u sheega oo waxa ka buuxiyay dadkaas weeye dhibaatoodu ma ahan en dadka arkis dadkan waa iska inoo seen wixii loo sheegay isaga soo celceliyaan aad ku dhigaysaa soo badan 99.999 laakiin innaga waxa ina qabsaday ee group dadka banka gala ee oo malaha danhooda ka dhaxarkay mise sidee ka noqotay maqaan waxaan beenta ee oo aan jirin oo sidee u baalkeen wax hadlayaan qaabkii u macablayaan wax badan arkaysa xasaasiyad kale iyaga xagooda innaga hadda maamul goboleed qaan gaaray inay muddo badan jiray uu ka awood in baalkii badanahay iyaga waxaysan innaga ay ma taqaanaa ay iyaga ay arki waayaan way fiican tahay inay nagala tashadaan laakiin haddii san nagala tashadaan noo baahneen ma aha inay inaga ka hadalno hebel maxaa u dhinac fariisatay muxuu been u sheegay hebel kan waayay waxas ma aha inaga shaqadeena aniga saad u arko reblan inaga iyaga waxna u kala jiray inay ka hadalno waa sax waa wax waa biyadir sida xalay uu soo dhigay ninkii ayaa jibriil oo kale in la dijiyo kale waxaas oo kale waxa inaga iyo inaga nan dhaxyaan laakiin inayna farawada galmaani waxaan arkaa inay wax oo aad noogu qaldan inay tahay farawada iyaga wataan inaga wixii naga qaldamay wixii noo saxan meeshii ma soconay danaheenay sidii inay yeelanay taas inay ka hadalno waa maasanta adoo yaraale adey aragtidaada aadaan xaq u leeyahay ma yaan waan qabaa dadkeena ma rasiyo waan qabaa wali aad ma taqoon raaxay ma hande isjiid badan moqtay ma fiicna moqtay inkaba yaado baydar iyo walaal isjiid badan ma fiicna dadku inay mar walba is qoryo qoryeeyaan isdaba ordaan ma fiicna laakiin hadana wixii dana oo dadka si guud u dhaxtaalade taasi kala baxsho male fiiri hadda tusaale kale firdhiya hadda siyaasadiisa hadana ku qanacsanayn sidoo ku wado ma ahan inaa is sii soo horjeedo horta dadku waa inay magranays boqolaal qof oo reer Puntland oo ka soo horjeeda dani sida uu wax wada jira kuwa reer SSC ha jira kuwa kale oo Soomaaliyeed ba jira marka firdhiye kaas uu la mid noqonaya moqt hadii aad cid ka soo horjeedo la dhahayo firdhiye waxa uu qaldaya taas oo kale noqonaya qofka aragti siyaasadeed buu ka yeelanaya ma aan firdhiye wax la laakiin ma maqleysaa su'aal ganda jira haddii adigu ma maqleysaa jiri horta ama hal bar weyn ku sheego oo ku sheego maana ku xasuusiyo qof meel u leeyahay qof af uga qaadaya buliska ka qaadan igni waxay isu kuma jiro waxaan marka wax muhiimada ay leedahay anaga halkaas la idinka leh anigu niyo ima muuqato oo wax macna leh ila lehna ma ahan wax in waqti la soo dhumeeyo ama laga doodana ma ahan haddii laga doodana ayo ha marka in ku guuro waana shirkadda iska Soomaalido mana dhamaanayso haye way waa soo halkaan lagu maxallinayo wax maano aanu hadda idinka dhaxaysana ma jid ma xallinina aanu baahnaa jibriil xallinina ma baahnaa qofna deegaan si isku eeg wuxuu yiri hadda intan wuxuu yiri tabadeer qaybta ka dhacayn baa wala maxallinayo taayn anagu ma bixinay Puntland markii la aasaasay
مدحوني عبد الله يوسف بحدي أنا وما مقع أصلاً فوق هذا وأنا مقع حد شرعي وهير قلي السنة أجن إنا دقيسو السنة أجن سفيره وإنا دقينش هاي إنا مشهور تفتح لبده وقوم هذاني وصل قلي تهوي لكن إنا در إمدي كت السنة مش ينقل السنة ديجان بان كله يا هاي ديجان بالارم بان كله يا إنا شافته وفوق أسبانا هاي إذا أنا إجا مقعدي كرتو ما أنا وضع شيء قلي أساس خاطوما أنا وضع حياه خاطوما بس كده عيله فإنا در واحد دور أن مش أول يو مقرنا صا إنا كده يو حقيقة أنا مخوض هذا الله إنك اللي راهو سفيرو حمدانو بالران عن سين هورتني وسفيرو ذكر وحبوب السوي وأنا كاشو ذا قل شرو عند ميت عند ميو عند ميو هرتذان كبح وقف كنيه هو قل شرو وقف هذا القوى ولود أي ركاد إما ذا الرجال ويان ليش كذي قيسن يان هلا أصل جديد ملحوينا هي حتى واد باسو شاربها حتى روك وقف دينه إما ذا الرجال إلا قل شورا في عن بير تلقيه فردا كل دانو ما نبصنا ويا ما أرون قاسو ولا قاسو قبيل اسمها يو قبيل اسمها يو إنه وحوي للبانتين يوم تشرتين اسمها يان waxay sayaa firdhiye maamulka halka laga taagay iyo maamulka gudlaan bay sayaqayaan qabiil loo gudbin firdhiye wixii loo dhiibay labadii sano wuxuu ka dhigtay wax wuxuu sidoo ka dhigay iyag baasha qabiil ka dhigay adu gudlaan ma jirtay ma u taqaan aan ku wadeeliyo horta hal mid safiir aan ku salaamay inaadeer gudleen aanu gudleen waa ogahay gudleen wanaagteeda sharafteeda waa ogahay aan Cabdiqaadir Axmed oo Cali waa adeer madaxweynahayga ana meesha geystay iyadoo xabad ay socoto oo ragayadu qaarna dhimaan qaarna dhaawac yihiin بالله بحوين سعيد عبد الله دني أبال برا أبال بورم وأوفينا هو أن عامل سنة هاي وأنك يقحون تيجي السعودي وأنك واحد أردبي واحد برشة المسيحي وأنك واحد كست المسيحي وأنك دي نكبيه المسيحي إسداد بلاد أو شعب كيب وبيلها هاي بري كذا حتى نقد يعني واحد برشة تشري نوقد ده عارف ما المسيحي وحين وحين تاجرنا يا خليج أبغى وحين تاجرنا يا هذيك مو يعيد كلا لقامه سيد أبغى وها يا بدلين أنا يا بدلين والله كفت ماي أنا كم كفت أبغى لك أي نور قلنا أنا بأب أنا عندها كسو أركي أنا يتوس أول تابسية أردنا إسكولا ده وقتي مركا إلما ده ريالو بدك وحيس كده عاد فلايس ميو أرنتم إكسام كلا كأنا مركز أدوه أنت أوقت هاي دكتور يعني امتحان كان باو متقنا أنا قلت بدي للمعن موح دولدة بنتلان أي سؤال أو اعتقبته بعد عرقتي قوة دتك النوجو حيا وأهل كينا بكورنا يا وأروح حنيني هو سومالي با شاهدينا سومالي با كيرا سومالي با كيرا سومالي ده أنا ما يعرف تاع أرتو أرتو بالشواش شوي دينج من تاسواي أنا سومالي ما يعرف تاع أنا سومالي محنا وصي أنا في الكردة الواقع والله سومالي أنا وعاو وحش يا مسلمها سيدر سومالي لا لوجش يكير لوجش يكير إن لوجش يكير دتك غير بدل والله واجع الله صح إن لوجش ده عتيرد صح لا إن لوجش ده ولقي لوجش فيري أنا هاد يروحنا هاي دلنيارا ذا بربر كيكس وقحي مقدشو وحكسو اللوغي مقدشو تقال كعي واسو اللوغي إتاسو قاري ما سورع إنما يارو أنواع شفاس قال صومري هادا حسوستو والله دتك وياه بايا والله بالله تلاه دارا دعاو كشي وحان سوعركي إنت آن مقرانيسا إنها كسو كلاقاضي وحان قرانيا قريه هرتيس وحي كدعي أنا قو يرا مقرانيسا ما أنت هادا نتكشكي تتكن وريه ما أركي حدنا reblan handaha marka qaybsan iyo dadkan ma meel kale ku barbaareen ma Soomaali kale la joogaan dadku dadkii ma aamiya xagga dhankooda aniga waxa ila mid ah Xasan Sheekh Xasan Sheekh waa ila mid waa KMN inta ay soo mariyay xamar buu inta ku soo barbaaray inta xamar buu joogay waa magaranaysa meeshii buu ku noolaa ilaa hadda aniga maxaa ay meereey isaga maxaa isaga wixii kuuli ku beeray oo isaga qalbigiisa maxaa sanbalooshe een martay een tusay gabadha gulaan joogliga soo saarkin maxaa waxa sadalnaa iswaydiino waa inaan si sax ah u hadalno dadkeena inaan u sheegno war waxaan inaga nahay wallahi bilaad oo qabanaysa qofka sovereignty-ga dulka ku hoos nool yahay aduu se ilaalinayn oo de khiyaameenayo dibaateenayo adoo u soo jeediyo way jirtaa marka ariyadaas hadii la yiraahdo wax ceeb ma ahan sababta waa wax caalamka ka jirta waa wax wali lagu soo daba qajiray ووليجد واح شروع أو للعليو ويا تاسو ماش هذا لكن أنا وحان قبعة دبعة تاسو أيده أجرتو أنا جا أكسون احترامنا لكن أتسيم تا أنا جا أجانا سيستم كنا سوماليد سوماليا كجتة رنتي وا political elites مس السياسيين أو رنتي دنا هذا المصالح هذا مسألة دنا أجهية أنت بدنا هو استعمله شعب كعادي فضول تسريع على تيجتة ويرتهي
شعب أو درونتي accountability أو ده دولته ده لحسابته هذا روحان أم لنا يا ويبيرته هيبة تصالح حلاص وقاعدين كنا جماهيرته أو SSC أو رونتي حلقين كابلودي دولته ده لحسابته ماي وأنا واحد في عنده accountability إني جفته مركا أنا وحان قبعة إن سياسة ده أو رونتي دنتيسة أي أدو قابلته هاي أو aan meel fog aan gaarsiisneyn inaan aad lagu milmin yani way jirtaa sax Putin hadii sagaar ahaan aad ugu hadalno way jirtaa dad raba maanta inay Putin aan burburto halaagsanto xoloocdo way jirtaa taas wax la inkiri kara maahan laakiin waxaan aaminsanahay inta difaacana sayi inta ilaalinaysa ka badan taasna ka muhiimsan hadii la way marka cidii ilaalisa dadhaasa walwal iyo keenay karta in dood laga keeno xamar marka arinta xamar ah iyo muqdisho أنا مقبو إن أد سنة أحد تهاي أد بلقو بمبونين يا رونتي بريتو حق أركز هدتك أو هدر كله يا ورا هذا ضدك يا جاد ورا هذا أد ضدك يا جاد أنا جهنا لتشوق نقول يا مكت ودي بغن تايمر وحاسو كلا أوير أو كقول عيا أنت قرصان بقى بغن فهم إزاي مركني يا هو أنت إدي ربطينا وإحنا قطو ضد قاضي ضد قاضي وحكون نقضي ديجان كأي كسب حان وحكون نقضي مركاسة صوم عليه وحق بنكرت قف لكن سجور يسكون على ذم waxba kama qaban kartid mid guud waxba kama qaban kartid tii gaar ahaan inta dadku soo kusoo fiil garowday dadka reer Puntland oo haday wax kan yiraahdo aashin siiba dadka meelahan ku doodoodo laftirkoodu iska madaxya batay oo maaragtay xoogaa yare baahdiyoobi mucaaradnimaduna ma ahan inaad dadkaaga caydid inaad deegaankaaga caydid inaad magranaysa iri ninka reer Puntland oo maanta laga yaabo inuu propagandaha qaybta ka yahay oo loo soo adeegsanayo Puntland Puntland amni ahaan hadii la dhowaa amni daqaal aan hadii la dhahan qofku bilaadanka dhaqaale intu doonu sameyn kara arimo bulsho haday noqotana sidaad rabtid baad ayadana ugu naaxoodayn kartaa hadana saas oo ay tahay Xasan Sheekh Maxamuud oo sharciyi oo ugu wanaagsanaa oo dadka lagu kala hagay xagee dawladda looga dabqaada sharciyiga looga dabqaada meesha ka saaray ayaad ku qanaacsan toodoba socota saas oo ay tahayna de qof bilaayo oo aqal badan ma tiido wixiisa intu dhacsada halka ka baxay qof waxa tahay miskiina oo deegaankiisa loo adeegsanay oo dadkiisa caayay maanta gobolkaaga gobolka adigu aad ka soo jeedida Puntland ku yaala hooyada waa ku nabad aabaha waa ku nabad walaashaa ciirta ay lulataa maxaa weeye marka dhibaato haddeer midkii maanka dhowta dadka caadi ah ahaa wasiirkan gaashaandhiga ahaa 18 sano iyo meelan wax laga barnaa ayaa maanta imtixaan ka socdaa buur marka adigu midka ku adeegsanaya 18 sano ayuu sanad Puntland ilaa waagii Mauritania ahay iyo haddeer Puntland la dhaxo oo waliba aysan hal reer adduunkaas dadka ku nool waqtigaasna dad baatay waa ku noolaa haddii waa ku Puntland waa region waa dhul dadkoodu ay bisil yihiin una furfuran yihiin siyaasadda anigu sida saadaaliyo kala ma qabo dadka hala xirxiro ma garatay warnimayo hoow anagu dad bisil bay haddii aad Puntland aad ka soo horjeedo saaligu ma waxaan qabin in la xiro qofka raba dhaqof kale Puntland hala dumintii Puntland ka shaqeynaya ma yahay haddii sidee ku duminaya kaale adigu mi afkaaga kaale haddii no adiga fiiri qofka incitement tiga sameynaya oo dhahaaya waxaan rabnaa ama ma taqaana Puntland waa la dumiyay ama beenaha ama olaadaha ama fitinka ka shaqeynaya Puntland miyuusan dambi ku kaan qofkaas ma horta siina dambi waa oo dambigeenu dambi jiro waa jirtaa oo inta qoloyin badan oo xataa dalki jooga dambiyo galay oo dhaha waxaas kuwa dawladda ku jira oo qabiil ka hadla ba jira fahmisa ma haddii mucaarada kuwa dawladda ku jira oo qabiil ka hadlaan qana marka nimayo horta waxa weey horta bisaylka waligeen baynu lahayn dad bisil baynu nahay anuu qolooyin dhalinyar badan oo halkan ma aragtay markuu yar dawladda taageersan uu wax soo qoro qolooyin badan oo qol ka soo furtaa jirta Puntland qolooyinkaas anuu garbaan siinaya isagana garbaan siinaya waa dhalinyar iska oo san aaminsanahay iska sida TikTok iyo isticmaalaan meshan cilmi kala faa'iideysiba loo yimaaday dadku inay ku kala aragti duwan yihiin is aragti dhaafsadaan maxaa lagu kala duwan yahay maxaa la isku lagu heshiisyahay qabsado wixii ka hadlaya moqti yow hormid baa jirtay geelta marka adiga waxaan meshan ka bartay qofku waxba soo riixay moqta anigu waa dhibka ay leedahay iyo meesha ay Puntland ay tiri khald bay ku hadli meesha wakan wax anigu aan ma taqaana macna is sameeyo ma ahayn marka dadkan ayaga waxooda wa tafiiri wuxuu dhahay ma taqaana waa ogahay imtixaankii ma ka soo horjeeda markaas halka ka wadanaya moqto waa khald hadda waxaas waxa dadkan ku hadlaan
نين وين أو حتى عن سويتش جراني إنه بعدايته وحاسو كلو دردري إن وحيرين نين وحاسكها اللي بعد وهي اللي نساه ما إيكادي wax intaan u heelin wax inaan isku meel ka aragno hadda soo kama horeeyso marka dadka ayaga qofrahooda wata waa ogahay jiro qofrahooda ayaga wata hal mid oo kale warliyo horta waxa jirta dadku waa tol iyo xigaal aniga budleyde maanta xaar la ima marmarin karo la forum garo budle waa cunt wasiirka warfaafinta oo ummada dhan ah ana la hadlay wax yar koor anuu adeerka yahay ana la hadlay dawladda budleyna meel ay halka ay examka ee u jeedisay turto dawladda budleyn meel ay ku SSC ba khala meel ay shirto qoliyo waxa jira tubaraaca ayay dawladdu de gas nin oo wax ka qaaday ama ay dhageyso aniga waxa jira dad tubaraaca dadkaas tubaraaca waxa dadka ummada madax ay isu galiyaan ilmaadeer hayaalow dawladda budleyn war ka soo baxay wasaagera sultan first line yuchira waxaan ka fakaraa responsibility iyagu ma hayaan in terms of the dhulkaan dayaal laga dhulkiisa waxu aniga always waxaan ka fakaraa limitka inaan la goynin oo always nabada dhulka laga fakaro moqta and sometimes the way they act iyaga ba umalaysa cadawgu ugu weyn inay yihiin Puntland hadana aan waxa jiraan laha political ambition ma kale yihiin group ma ka tirsan yihiin because that group ka tirsan tahay oo Puntland ambition u leedahay maantana dhahayso hal gubo Puntland down there it's a problem siyaasadda xukuumada haan kirtid moqta hadaan ugu Puntland citizen aan ahay first number 1 waxaan fiirinayaa horta qofka safety iyo stability ga region ka ma ka fakaraya ma prioritize gareynaya before anything should be the safety of our safety ga guriga walaalkay guriga eedada iyo guriga habaryarta ay ka fakareynin they have siyaasad xukumi yeelan kirt so definitely gel jira in terms of why anti Puntland hate and propaganda I think the why is politics I think hala waxaan fahmay dadkan waxay dadka qaarkood waa very naive moqtay walow jira deni whether you like him or not deni shansan u haysta magaratay deni shansan u haysta hasan sheekhna laba san u haysta magaratay so anigu waxaan advocate gareynayaa as a peace lover dadku inay advocate gareeyaan deni iyo hasan inay isla fariistaan oo dialogue galaan magaratay laakiin dadku ma rabaan saas inay sameeyaan waxay rabaan dad Puntland inta isticmaalaan ay dhahan dawladdiina damiye dawladdiina overthrow ku sameeya gurigiina soo guba soo hasan sheekh siyaasadiisa oo easy u noqoto magaratay anigu waxaan dhihi lahaa reer Puntland waxaas aad iyo aad laga ilaaliyo peace in the context of Somalia is something that should be guarded very very hard mukta aniga wallahi siya oo halka ka timaada umba xajimooday aflagaadooyin soo qoray qaar ba hada kor saaran oo dimo khaatimad wanta ah magarad labadan kor ka saaran oo sakir soo qoray waa masuulka waa team qof ma waa team dhow ila soo qof gaari teamki maadaama uu fidna kiciyay anuu ni weyn baana fidna noo askala ma joojiyo dadka walaalahan waa kala qaana ninka sana meesho galo iyo meesho geeyana waan aqaan laakiin tiin ba jira kuwaas iyaguna eegta oo u jawaaba labadooda aan baareen bi mudayn ma hayna qaarna garab ka saato tiray ma jeema dhici ka qaana tiray wixii taas oo qodob qodobka wax weeye in anuu waxaan aanay ku tirtay oo jiray inaga doqomada aan ku bada maanta aan dowlad markii qabuuruhu qabuura la taagay nimanka tiimkan dawladda taageera dawladda fulaanka taagay ayaa la waayay almost 2 days markii la waayay waa maanta mid noo soo space ku soo galay anoo ku jiray waani oo kuma ma ku dhacay intii xabaad qof dhalay waa lagu way markaas wuxuu inii aanu day waxan hadalan ku difaacudan way markaan isiri hawla kala keen toobiga kala keen bedel oo muujada dhinac kale u jeedina way isu cun way markaa waxa ka gabadeeyay kuwi mid kamid oo maanta space soo furay dhibaatooyinka ka taagan xamar iyo dowlad federaalka ayuu rabay inuu ka duwo wuxuu arkay qoliyaha doqomada hartay isku turturaya space buu qabtay space kiina balqis ay sheegaysaa anuu yar baa ku jiray laayo 20 minutes hadal iga ma furnay land discussing waa laakiin su'aashu waa hadii il cadaalad lagu eego space ka yaa ka hadlay anuu ma sheegay nimanka federaalka taageeray ma sheegay nimanka hartiyad oo space ka hadlay yey ahaa yani ma aha inaan inagu hal il ku aragno space ka waxa ka hadlay dhowr qof oo raisasiya ama dhubaanta hadaan af ku dhufto hal inta soo saadaal yiri sagaal qof oo tuulaysa ku xirta tuulada waxa sabinay tuulada xalaga yaaba dadkaas ama chiefidisaas uu la aragti lama ahe shakhsiyadiisa ha lagu xukumo arintan waxa inta ku dhaafo new laba arimood inaan kala saaro weeyo horta waa mid dhamaantayn in madaryada xaqiiqo waxay tahay dawladda federaalka iyo maxaan dhahay iyo muqdisho waa arin aan aaminsanahay
Puntland anigu meel ay intay ku tiri ku shirtay ama golayaasheeda ama madaxweynaheedu yiri Soomaaliya kama mid yihiin waxa xamarka waa naga mamnuuc qofkii Xasan Sheekh dawladda saxil ka qabta wadanka ma iman karo anigu horta ma arag laakiin anigu waxaan arkay dawladda Puntland iyo dawladda federaalka oo arrimo siyaasiya isku haysta ay ka mid tahay dastuurka oo ay ka mid tahay deeqaha bini'aadamnimada in still waxaanu maranaa waa political position weeye ma aha laba dal oo kala tagay ama laba qolo oo qoriyo isu haysato oo duulaan isku ah ama anigu ma arkin marka arinta siyaasiga ah in dadka muwaadiniinta ay reer Puntland ee Soomaaliyeed hadii dawladda federaalka xilka qabtaan in hadii aan caqabad ku ahayn ama duulaan ku ahayn Puntland oo inay dumiyaan ama hubis u dhiibaan ama shacabka Puntland kala qaybiyaan aan duulaan ku ahayn laakiin rag muwaadiniin yihiin oo xilal ka haya oo dawladda Soomaaliya u shaqeeya ama wasiir ah ama dibadeed noqon ama wasiir gaashaandig noqon qaban noqon raggaas in loo arko maxaan dhahay inay cadow Puntland ku yihiin laakiin marka cadow Puntland loo arko waa inay noqotaa marka la arko ficiladooda iyo waxa ka shaqeynayaan inay Puntland doonayaan inay burburiyaan marka haloo aan tusaale hadda saadaal rag uu soo qaato ragga hadda let's say aan dhahabo ku reer isisiiyo Cabdi Qowdan iyo Timo Cadde soo qaato Cabdi Qowdan iyo Timo Cadde noloshooda oo dhan Puntland bay u shaqeynayaan Timo Cadde waa ogtihiin 98 laga soo bilaabo ila maalintii dawladda Saciid Diin uu sii ka dhigay ee xildhibaanka ka dhigay ee Puntland uu shaqeynayo markii reer Puntland isii soo joogay ee Puntland uu shaqeynayo space ka ee dad walaalo oo si fiican u niqaashayo laakiin runtii waxaan u soo qabsaday mayga in aniga munaafaqada iyo dambiyada la ima tuso ee ninka odayga Axmed Faarax mayg markii wuxuu ku bilaabay geel jire baton uu ka taabtay wuxuu yiri haa soo dhigelin 1 hour khutbad wuxuu waday cabash iyo murumbo for example wuxuu ku bilaabay wuxuu ahaa hadda wixii laga bilaabo waxa lagu tirinayaa Muqtar Alaski inaan garabkiisa ahay khutbadiisu wuxuu ku soo gabgabeeyay no faraxo ikas galjiro inuu aan topic gaadano Muqtar qof iyo jirmuuna mesh baka buqtaadaan la taabnideed lama helaayo ragaan si fiican baa waan qaanaa munaafiqna saaxib wuxuu ku soo gabagabeeyay labada dhinacbo aan madxana baash aan ka qabno oo laba nin weey wixii dhanba wuxuu ka dhigay laba nin oo ku soo koobay marka wixii kale uu ka hadlayn wuxuu ahaa Fatima markii hore Fatima waxaan islahaa gabadha walaashaa bal yah biya soo qaaday markaas waxaan arkay maasha Allah 8 wiilba wallahi inuu babac dhigi karto hal yaa Isaac flowerkeed aniga caawin markaas wuxuu yiri macnaha way cabanaysaa adeer wiilal walaalaheeda joogad guduudan feerahalaha silayihiin aniga ka mid ahay ninka odayga ah Muqtar hablaha aad wixii laga siiyo waa la arki doonaa hablaha artiga waa laga soo dhigayaa waan laga matajinayaa taas ku biyaan ma dhici karto madqaana hablaha in meelaha lagu ceyreersado oo raalla ka noqono ay tallaay waa qabaarig kuwa walaalaheena oo inaga inala dhiiga oo aan walaalnimadooda ogolnahay oo aan baad moodaa haddana markaa tiraahdo war aniga aan dantayda wixii aniga aan dhaho aniga aan istaago aad moodaa inaad iyaga antibatical ku tahay oo iyaga tiritaankooda wax u dhimaysa oo iyaga maaragtay aad cilaadinay warmaya adiga hadaf yeelo oo ku taageeraya oo ku support gareynaya mowqif yeelo aragti sax la imow waa ku raacaya anigana tayada igu raac walaalkay baa taa ma laga heli karo Soomaalida dadkeena aan laga heli karin Soomaalida kale hadda waqooyiga waa aragtaa comforto waa aragnaa inaga maxaa saar noor maxaa naga dhigay inaga wax baalkii oo kala cararayo kala dhundhuumanaya oo khiyaal isugu sheekeynaya runta aan u soo daadigayno iyagu wada hadli karayno ma garan karo laakiin waa loo baahan yahay in laga hadlo arrinta waa arrin jirta weeye arrin kor u baahan loogu qeyriyo in laga hadlo loo baahan yahay dadka in la tusho tooshka qaadana cadaaladeena inay cadaalad ayno waay war baydari waxaan anigu su'aasha aan dadku weydiiyey waxa weeye waxay raadaan Soomaalinimankeena xagaankeena xasan ka shaqeynayna hadaa tiraadid dadka kale sida ay u arkaan ma isweydiisay uma weydiisay dadka kale sida ay u arkaan opposite keda ay u arkaan waxaan aasheegaysid waxay u arkaan dad badan oo taacnimo waxa iyagoo aan xumaan aysan ka ahayn waxa laga dhaadhacsii dhibaatada Soomaaliya weligeed inay ahayd iyo waxa Soomaaliya ka degweeyday inay tahay Puntland waa tan keentay nin sheekha inuu yiraahdo dadkaas waa lagu jahaado dhigood waa banaa ma yeelayo mar dambe sheekadan isku bedbedelayo oo aad
ورجل تيرو ما مقشع ورسمه ويا وسينك عربة بلا صومالي مهو أمي سيئة مبتو لا يلك لبوية أمي سيئة وادي دين دينك كلية أهلا يبحاد عن مكو ورجل تيرو ما مقشع ورسمه غفوة حاو مغلا يالا كنيو طوبك اسبسيفيك بانكاد لين موفر مغلا بس أنا وارتو نيو أدوني مير قواي وقدم بيسير ميال والات جل جيرو ما يقولون أنا جم حين نوتهاي، لمسة نوتهاي، قولي نوتهاي، شرفت نوتهاي، ما إنا الكل باتي، وحنا أجنا هدتك سومالي ذا ناين ناين بيرسنتي، ما علين كست إنا عن أركينه، سنة كست أركينه، وقت كست أركينه، أنا جن عيب كنا، عيب هنا، وحقول الأنتنا، شريتان الأنتنا، قف كست أركتها وحقورنا يا، إذا كفرت إذا كوف في قناة بدك جارو تمام باتي، هير إذا كسومالي عقبتك أه، هذانا اللي وأكل ديك بحنا، نفيا مال بواكل سجن، كل منا كلك بحني كم على بحني واحد كسب واحد لو كوايا أنا ميتوا أنا واحد قوا مسنا هرتوا يا عباه واحد تعالى هنا قال له بلان فيرستي أدبان وتح سجارة الله فيه وهاصة بلان ما حك نهيا قال دمي ما حنوسع ما ح حجوا سعني هيك زي المحاها وأنا ما سأل أنا وتعالى هلا يا الله واحد كلو خارجي واحد تعالى هاي واحد كلو كم بحسن الموضوع يلاس مزعل والله هنا اللي حقله يوسف ما حركي أفرل تسعة نعيب عمان ريبلا لقبه بلا نحيزه ما عليه دواعي أو كطاي وويش بدي كري أنا أمش بدي هرت إليك سومالي أنا معكوتي سلوا ولا يدري مع سومالي أخو بعدين العكس إني وريش إني أخو بحسن فيلا سومالي يا آدم ما أنت وريت الصور إيو ذلك ضمت وراك كهل لسان واي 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 إيش هو هذا بحسن مكته أنا ما أسمعك واحد جعل إنيو وحياة بلا فيرستي أنا هو أتقل يا وأنا إذا صار إيو سلام عليكم يا ولد كل راضي يا كهل على هذا كان أوربيتري إنيو إيش هذا في دي إلى بوري طبعاً قف التاسع عود بيجا خاطي قف كستا وسوق السنة يا وحي أسوء ربوك عليا ورمودو أنا كارلنا ما رحمة الله بس ما من كان ما كان كران والله أحمد هو ما يستقانين حنجي يا سيري ما يستقانين تدخل بريا كويس يقانين ما كنا نمكاسس فكرتي صماهن إيش كفكر ماهن واش فكر باتي والله وعد عاد يا ما قلت له مرك وحوم علينا يا أي لفت قاعدان وعيار يا مرك إن ووقتي هو مسكون من نوان صهر الله ورليلي مرك صهر الله هذا إن أحكله بجت أنا أباز دور سوسي روح سيس الله أباز أحمد وصهر أيه brother be quiet وهذا Let him have that. You guys are telling me to be quiet or telling the other guy to be quiet? Tell me what I'm saying. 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 What I'
تيري سكن ورسمه واني سلامي عماني قال لي بي كوايت بس انت تضحك ورسمه انه سو بيسكلي جيل جيرو يا بوليتيشن ولا شو اكو سلامي ان هاو شو سلوغ البروجرام كي وا سو سكجول كا سو ريجينينا ويخي دان وا سو دميستري ان قرخي او وينا اس مدحوينه حسن شيخ كوربشن كيسا professor kana waa wiisaar aan erin ee sideena kala aan wada hadalnay Soomaaliyeena macna aja uuna qariyay hadal ku soo saaxan ma fahmay ma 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 la fiqeyn kal dhageysanaa oo maleeynaa macna ya okay ma isku subniyo waa isbar ma hatri igu soo celi fiiri ninkaas waxaan kala hadalnay waxa ay Soomaali si isku soo noqon laa oo arinteeda looga hadli laha qorshaas soo aha macna arinta markii uu ka hadlayay muxuu yiri taas wuxuu taas waa baab kale ismu qosayse arintan aniga hadda waxaan daba socdaa oo taas macna ma tahay tan hadda soo maya hadda saxiix in baan ku niri Soomaa waran no la macna jaa arintaas macna waxay ka wada hadleen ba sidii Soomaaliya iblisku waxay ka wada hadleen kuma wadiin anigu dagaysan ma socelinaya waxa uu socelinaya ha asan sheekh special kan tu kaymid mukayri musa waxaan ku niri hadda saxiixin ha no macna ma haya taas adeynti ada laga raaw inaa soo saarto meshii had soo saar meshii waa maxsan tahay british oo soo xirnaa okay aniga say the house actually big jobs british as ashaad abaay waxa way aan ana leadka aan wuuna qaldana kana wuuna saxna kara waliba si gaar ah ku Puntland hadka aan ka lahayn laakin adiga imisa adiga aad misleading kan si wadi karta oo ama dadka adiga kulamidka ah ay ku ciyaari karaan inta qof oo hadda sharafta la wasi dhageysanayso kulligood ma wada hadda macnaha in isku aragti ah ka tiin arimahan macni laakin waxay ku toomaayaan macnaha jaa waxun ina adiga bacarad ah tahay oo kale markaa ku ixtiraama macarnimada waxuna ma ahan waa toosin waay laakin hadaladaad waxay u banaayeen kulli wax oo ma arkino misleading ah macnaha oo aan sax ahayn hadalad duuban oo la ogyahay oo dadka dhan teeda kale Soomaali cirbada ka tahay inta kale hadda israacaan adiga kaliya meel istaayo Puntland idin la aaminsan fikrada oo reer Puntland idin ka soo horjeeda jir oo Soomaalida kala raacsan marka ummadaha isku duubeen walaashay afar xabaatiidin afartiina daadan ummada soo raaci kiri in la qabtaa gaal shirilina waana mahsanta nasriine waxa gaabay intaas uu noqday miyaha waa horeba lagu qaatay sanaa waxa sheegay jiray waa horeba lagu qaatay hada wixii dhan way qadartay moobteen waxa kan la jiraahdo horta waxaan ku leeyahay nasriine budada goonida u tuman maxay ka weeydanaa budada haday buu jirto firi haday buu jirto oo ay goono u tuman tahay bunshii laga bixiyay meel yaalla ma garantay marka bunshahaas ma garanayo sagal shirkiisa cid ah ma garanayo walaalay hadda ama bunshahaas taa way yahay baay cid kaan sidoo kale oo bulan inta tan hadda geesaha ka garaacaysa armay bunshahaas tahay bunshan hadda waxaan arki jirnaa soo wax raahay waxa loo daadiyo moobta sida caadiga ilaa tiirane aduu ma ogi inaad dibadahan soo aado Soomaali ku laabatay ma ogi laakiin aan dibadan ku noolahay cuntada ugu qaalisan waa cuntada bunshadooda qabarta taasan ku sheega angel jiran weydii oo lagu quraacdo oo la dhaho breakfast waa cuntada leh qolofta horta isleen bunshada waa wax Soomaali leega absiya bunshada in wax raha loo dhigo fiir waxyaaba fan falakis kala sameeyo dhan bunsho waa bunsho oo qolofteeda heesta waa wax xayisiina ya assalamu alaykum nasrin iyo politician gal shirin dhamaan horta waxaan salaamayaa la magaraysay la mushkuxinayo oo magaraysay oo kun xuno jabaysa hadii qar lagu mudo ma noqonayo moqti waan in madaxweyne umadeed ah laga yaabo de qofku siyaasadiisa sida uu wax u rangareynayo inaan si kale aanu u arko oo meel kale ka taaganahay waa laga yaabo hadaan u tusaalo kala hadaan u ku sheego waxyaabaha qaybban kaga soo jeeda fardhiga wax sameeynayo aan kaga soo horjeeda inta warqad lagu casumay la yiri shirbaad ka qayb galaysa hadana in looga baxay oo isaga qanacay taa waa ka soo horjeeda waayo waxaan rabay inuu ka biyo jeedaday oo dhoomeeyay anuu qof saartaana ka yeelisan mana booskaasna ma joogaanu dadkaygan madaxweynaha u ahay deegaankaygan leeyahay masuul baan ahay waa kan yahay xisaab soo farista inuu dhan waa rabay ma soo usan dhintay ta kale waxa kan yahay waxaan arkayaa fardhiyo xasan sheekh maxamuudna la qosliye nana mar radani la qosliye keebu qiyaamaya labadooda adigu hadda miyaa taqaan maxaa meesha ku jiray waxaan waa iska aragtay moqti haa meesha maxaa ka dareemaysaa maxay tahay ma noqon karo laba garab oo ishaaya labadoodaba lama qosli kartid adigu mid baad lama qof tahay ama dhexdhexaadiye labadooda isu keenayaan wax kale oo meesha kaaga furan jira garanaysaa
ودن بلا شرعي اه ودكو سي ربان ييلان نين بمالنتي سقرابتو مساسو ربا وحو سيكا يدين كرور تنجدي نيكلي قلجيرو وحو ما هاني هو وحشي نسي وحاس وحو معنا لما هاني قلجيرو صداسي اه مركا قد في كل غييني وكيبوها يعني باك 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 ها دات كورن مجوغ مجوغ هورتا بالرالي هذا نيك ميل كلاج شيخ اوان وفرتو لوكلا موكتا in uu og yahay aragti ka soo horeysa wax ka horeeyo oo hadhow bari ka maalay qaban doona inuu bulan ka jidhaa duu og yahay waxa maqaateen de guri ma fiiriyeen koosof waxa uu horeeyaa loo arkaa bari ka maalay gurigiisa ka jira oo garow ka jira oo dadkiisa ka qabaan oo sida uu arkaa haduu og yahay laakiin haduu maanta wuxuu doona suuq walaaqo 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 ma garanaysa baridna caleema qoyan iyo farda loo diray safety boqor gana loo dhiibay maxaanahay rana aqleedeeda aan lagu ciyaarin aqleedeeda aad lagu ciyaaray saddex sano lagu soo ciyaaray in indhaha kor u qaadno shacabiyadahan dhalinyaro ahaan inuu baashan riixno baash riixno u baahan tahay geesinow yar baa u baahan tahay baash kor u qaadno baash riixno inuu ku darro hadaayay oo hadaayay markay ahay waa tii uu wiil yar oo jabuutiyaan noo iimaanay wuxuu yiri nimanka goono goosafada abuu yiri aan suu tagno oo uu yiri halka degan oo reer halkay hadaynu nahay Soomaali wiir waxaan ku yiri walaalay wala leban ku jiraan oo nimanka aad waxba isku ma haysan dhulkoodi bay joogan anaguna dhulka naga baan godobna ka galimayno xasan sheekh maxamuud oo doonistiisu ay tahay dan shakhsiyana iyo dana shisheeye anagu dad soomaaliyeed ma garanaysaa ugu ma gardaroonin yashooda allah ku nabadgeliyo anaguna halka naga allah nagu nabadgeliyo horta hadalkaas markaan laha qofkii maqlayay baa maqlayay qofkii aan maqlayayna hadalka waa iri fiiri anagu waa inta kaliya aan propagandaha dewa waxa dalkan hadda lagu dumiyay oo san maanta sharci u lahayn magranaysa dhibaatada inta laay Soomaaliya maanta ku kaliftay waa propagandaas propaganda iyo cultural link wax la dhaho ayay dawladdu waxay u isticmaalaan siyaasadooda arrimaha dibadda magranaysa marka laakiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo teamkiisu waxay u isticmaalayaan wadanka gudihiisa u isticmaalayaan waana ka muuqataa haddana waxa kan jira walaalayaal marka de waxaas ma aragt waa aaminsanahay in la iska celiyo oo magranaysa ay la dhaho joojiya waxa wada waliba markay propagandaha sameeyayaan in adigu xaqiiqiyan indhaha looga dhufto waa aaminsanahay dalkan Soomaaliya oo uu Xasan la wareeray oo uu golahiisa wasiiradu ay leeyihiin si hooseysa ay u hadlayeen oo ay leeyihiin waxaad ka xuntihiin imtixaanka ceel dheer ka socda waxaad ka naxdeen waxaas iyo waxaas qof bilaa aadana kama naxo dalkiisa horumar sameeyay kama naxo dalkiisa guulo soo hoyay kama naxo imtixaan waxa kan la yiraahdo dadkiisu sharaf iyo magac u leh kama naxo laakiin waxa khalad ah qoom ka soo u hadlaya kuwaas khaldan kuwaas khaldan waxaan aragnay imtixaan uu galay nin yiri waxaan ahaa dhaqtar waxaan ahaa samafale waxaan ahaa magaranaysay ajku waa caadi 8 jir bay imtixaan ka gali kara laakiin dhaqtar imtixaan uu ku raacay macallin baan ahaa macallin iyo macallin baan ahaa iyo macallina waa ahaa sabab imtixaan uu form 4 u fariisata walaal sabab u fariisata anaga macallin hadaad imtixaan form 4 ah inaad gashid waa meesheeda laakiin hadaad ka baxdid adoo form 4 haysta waa inaad plus something kale aad heshid markaad primary xitaa aad macallinka noqonaysaa Puntland baan ka salaahay in la sameyn karo in waxyaalo falanqeyn karo waxas waa caadi laakiin hadda connection kaan waan sameynayo it's not necessarily it may be guest mesh ak fitness ana ma aqaan wax dad xamar joogo wax sheegaysin laakiin observation kaan app kaan ka sameeyaan kara haddana anuu waxaan isleeyahay ma dawladda ka soo siinaysa because dadka aad ugu dhigan waa waxaan u maleysaa dad dawladda u dhow inay magaratay so that is going to be a problem haday dad either funding or waxas ugu siinayo dawladdu to specifically in a target gareeyaan hal region haddana it goes beyond what is accepted political criticism
غلطي. If it becomes a sustained attack, هذا نوع حرب كنت شو الحالات إن record king عن قلبا. غلطي record key. Or into space you that can solve سمعية إيو the proximity to the state إيو that can because you know هذا مالك كست مال سومالي ومال مسلم ارتنا الدجال كيك عصير هذا نا the next day government minister كلفت إيو then it's gonna look like something mokta. It's gonna look like there's a complicity there somehow. So definitely, and we have a record keeping Balasamania. They will then share a whether legal action be taken against the state mokta. Because had the other one had pulled on a high, their family may should be safe to go the damage garena. Yeah, it's a problem. So we have to know the limits of what is valid political criticism. Your maxayreer punta aan u soo kici waayeen oo overthrow their government file and inside the Somali